السلام عليكم اصحابتي قالي ايوا ولا شي نعنا بيبي فاشون ما شاء الله هذا نوع صبت هاي فضلا سبسكرايب ده سيا ونقطة داودة وغهرية قمل لكم فر ان شاء الله المامن هذا ظهرنا له جوج جرتنا سودا وقلبي فرن ايه نية سافية ولا لك جعل ما شاء الله اصحاب تقالي ايه هل كان مارك هوري وحان ومهد علنا يا الله سبحانه وتعالى ان مارك لواد نوحا ومهد علنا يا حاجة كيغا مارك استبقى وقرب سيو ان هر مارك ما شاء الله تبارك الله الهي حفيدو ان لا هاي ما شاء الله الهي انت سلام حفيدو ان الهي نحنو قرسي عيدا ان شاء الله سما ايو سيادو رمضان كان الهي حنو قدام يقير ما شاء الله اصحاب تقالي سيدا ودا اكتهين بسوقي وحاك جرو بند daw ayaa ka jira magaaladii iyo xagga ganacsiga in maadaama ay xagga ganacsiga ka jiro ma sha Allah dharkan quruux badan ayaa idin kugu keenay guriga insha Allah online ayaad ku heli doontiin ma sha Allah tabaarakala dhar aad iyo aad u jilicsan waay ma sha Allah dad badan ay guriga loogu adeego insha Allah waa ka saar lambarkeena meesha ayuu saaran yahay xaajiga ana ayaa heesto lambarka insha Allah qof allo qofkii wax doonaya insha Allah gurigeeda ayaa loogu soo adeegaya insha Allah fadhigeedan loogu keenaya ma sha Allah yen ka walwalin إن شاء الله حنا سوا وعدو إن شاء الله مركز سوا وعدنا إن هدي أوكا قبطني نسليهن إن محل هاي لمر كان أنا ما هن ومحيه تقف كلانتي مرك إن شاء الله كاستم كدام ما وأشياء غضتك إنت بدنا ويوجيهن إن شاء الله هدني إنت نوجين هسي أوجادانو قفكي لمر كان سوا وعو أو قبطو إن nin oo ka qabto waa xajiga insha Allah ma sha Allah tabaarakala adi asaga ayaa idin soo adeegay inta badan ma sha Allah gabadha shaal ugu dambeysa isaga ayaa wadeega telefoon ayuu uga adeegay ma sha Allah fadhigada ayaa lagu geeyay ma sha Allah dharkeedana way heshay in badan lagu adeegay dad badan maalin walba dadka telefoonka lagu adeegaa marka daama yaani banda uu jiro oo magaaladii iska xirxiranta iska xaniban tahay ma sha Allah dadka horta ani yaani bargaha bulshada ani iska wada baranay ma sha Allah laakiin ani waxa aha hooyo markasta telefoonka حتى هادو دعاي الماء ياسك هستان ايه ساس درتاد لمبرتيسا ماشا سارن ما داما ايه محيه هتود ايه سلا وضا شقينو ايه محيه هتود ايه قفكا عني واديقي قفكا اساق واديقانه ايه سام ايه تهي ما شاء الله دركا ايه الماء ايه بهاين سفي عن ايه وقرنا ايه مركا ما شاء الله ايه اسحاب تقاليق ايه مركا حكا والوالينا ان شاء الله ايه هانيس دهينا ايه ما شاء الله عنب وإذين كجيفتا إذين كما جيفان اسحاب تقاليق هو إذين تاغنا هاي دركان وجدين بيبي يركا كل بسيان وادر ما شاء الله المهلو جيفنا يو فوش فوش كأها ما شاء الله تبارك الله كوان كالنتن او جدين حواي ان دار كوا هود ان سوكس او بتان او يعني كوا عمل اه ان مركة ما شاء الله وادر ايغن اش ما شاء الله زايد او يانكسن او يعني تحوغا تيرا بضن ما شاء الله تبارك الله اه ان مركة اصحاب تقاليق ما يدين كجيفن من اي كجيفة دون ان شاء الله بإذن الله كريم ان وانا وضا شقاي دوننا هادو الله ايدمو ان شاء الله كفائدة سيوعنا ذين كان ان ما شاء الله ابايد ان شاء الله لابتاد ويهشي ابايو يمبضن ويهلين ان شاء الله ايدين كان قفكي او ماان ماان دام داني نيساني واديار كوانو او جديد ماشا بانجاسان واشكو ماانا دي المها مركي لو قبايو لو قلاجي لها واو جديد مركا المها مركي لو قبايو ان وادري مكرتين ويقويني هين هادان ودن كاجوغ نوحاوا ودن او يعني اسكا قبوب اي عنك قبوب اي بقلا قف كوين او بقلا بو عنك يرمحا بكشي قسا ومركا عنك مركا او قبايسيد هادا شكو ماانا كدو دوبتيد كولي لو كهيلا عنك ان داقسينو كوركا وقلالا كدب ان darkiisa ayaa u gelinaysaa oo talgashay markuu cunug xooga kuleel helo soo cunugu qoyan dhar looma geli karo marka sastarteed kumaanada ayaa idin ka soo caabinay intaas oo kala run leeyahay iyo loogaas binkiga iyo buluuga baleen iyo sharxaad inta uu leeyahay qof waliba dooqeeda ayaa qaadanaysaa marka insha allah asxaabta qaalig ah kuwii ka faa'iideysta allah idinka dhigo ilaahayna naga dulqaada bandowga ma sha allah shukumaanada marka halkaas uga baxno waxaan galeynaa qaybtan kalenta idin tusaaya insha allah dharkan kalenta oo hadda aad u jeediin waa dharkii yani ma isku deesiyada ahaa oo yani ayagana kuleel ay ka helayeen oo marka banaanka loo bixinayo ama marka u libista u gelinaysa cunuga sagnan qam oo naqam maskarato marka maasha allah tabaarakala waa ka sawaa idin keena ayagana sharaxaad iyo baleen inta way leeyihiin haka walwalina ayaa idin leeyahay maasha allah waxa kalento idin keenay masaasadihii oo isbutaan macalinkan injirka beebeenta ilmaha lagu aamusinayo marka cunuga qaali badan yahay ama ooyin badan yahay maasha allah injirkaas ayaa afku gelinaysaa masaasadahan waa ku isku bedelinaysaa waa ujeedin inta bis ay tahay burashka lagu dhaqalahaayo wataan maasha allah tabaarakala
waa ka helaysiin cadaa cadaankaas waaye haddaa rabtid bulubula ka helaysaa kalar waa ka helaysaa maasha allah waxaa ka caawinaysaa masaasada markay ku badan yihiin midba mar ayaa isticmaalaysaa midba mar ayaa isticmaalaysaa waayo hal xab keliya markaa haysatid way kaa wasaqoobaysaa markaasoo dhaqaysid haddana waqti ayay kugu qaadanaysaa beebigan oo kaa ooyo iyo waxyaabo kalente marka maasha allah laakiin markaa isbeer haysatid cunugan ekfashan iyo wax makaaga dhalnaayaan soo mid midba mara qabsanaysaa ayaa dhaqanaysaa kadib waa isticmaalaysaa maasha allah maasha allah ka faa'iidaysa wacan insha allah masaasadan si fiican laiskaga karkariyo way jeermis badan yihiin asxaabta qaaliga waxaa kalento meeshaan idin yaalo bustooyinkii ayaga oo kala duduwan ayaga oo maxay ahayd dood kala khatarsan maasha allah way kala culas yihiin ayaani ka wadaa marka maasha allah waa kan oo ujeediin cunug sasa ayaa ugu duduubaysaa markaa banaanka u bixaysid markaa isbitaalka soo bixaysid markii ayaani aa rabtid inaa meelaha soo iska soo wareegtid marka maasha allah sasaa u isticmaalaysaa maasha allah koofiyad leedahay cunug qam ayaa lagu siinaa ayada dhan marka maasha allah asagana wuxuu ka helayaa inuu maxay hadood a ka heshiid kulayl marka insha allah alaabtan oo dhan waxaa ka heli doontiin cana baby fashion insha allah tabaarakallah kasoo faa'iidaysta insha allah marka asxaabta qaaliga ah waxa kalento oo markastaba idinla taaganahay wax kasta oo yaani aa u baahan tihiin inaa idin keeno haddii aan qo lahayd alaabtii ilmaha lagu ciyaarsiin lahaa alaabtii oo ilmaha lagu fadhi bari lahaa waxaasoo dhan insha allah garbkiin ayaa taaganahay laakiin ilaahay naga qaado bandoogaan waayo guriga wax kasta ma la keeni karo waa dareemi kartiin waayo wax kasta haddii guri la keena xitaa ma aragta waqti ayay ku qaadanaysaa way ku halaabayaan alaabta ilmaha ilaalis badan ayay rabtaa ma ahan alaabo iska caadi ah marka ilaalis badan ayay rabtaa marka difaaceeda aada u badan yahay marka marka alxamdulilah ilaahay aa naga qaada insha allah waxaanu harwaa maalmo haduu ilaahay qadir insha allah ilah way naga dhamaaneysaa haduu allah helmo insha allah ha laga faa'iidaysto bustooyinkan bluugaas way leeyihiin iyo yellow iyo kalar badan ayay leeyihiin marka insha allah kafa faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga ah insha allah wixii tale iyo tusaale ahna waa commentiga ayaa noogu reebaysiin haduu allah edmo waxaa kalento meeshaan idinkugu haynaa sansayeeriyaashii waa kuwaana insha allah labadan xabal ayaagana kasoo qaadan sawir marka maasha allah waa ujeediin cunuga dhexda ayaa ka jiifisanaysaa joodaryo wataa iyo barkin yar kuwa kale intana way jiraan oo yaani kasii dambeeyey marka laakiin hadda kuwaana idinkaga soo sawiray oo waa dareemi kartiin meelaha dhan way iska xirxiranyihin dukaamadan xirxiran yihiin tartiibkuha wax loogu soo baxsanaa istoorka tartiibku wax loogu soo baxsanaa maahee waa dareemi kartiin waa la isjuciya marka maasha allah amarkan loo hogaansamo qasab waaye in dadka shacabka loo shaqeeyano qasab waaye marka sheekada la isku dhexda anaga soomaaliyaana maaho maxaa ka naxeynahe marka daskaftan ahayd asxaabta qaaliga maasha allah waa ujeediin kan waxa waaye sansiyari blue iyo bingi uu leeyahay kan kaleetana blain waaye ayagana waaye wax dhan waa heenaa insha allah waa xawaaye inaa sansiyeer ahaynaba idin sheegaynaa oo alaab walba cidmaa u baahan yihiin xaqabkooda ahayno maasha allah kan waxaa lagu qaataa marka ayaani aadaysid meel ama magaalo ama safar aadaysa masaasadaha lagu ritaa cunugga waxyaaba ugu keedkeedsanaysaa marka maasha allah laba masaasadee qaadaa marka labadaas masaasada ku ridinaysaa kadib waa qaadanaysaa maasha allah waxaa kalento meesha ka maqneen suunka calosha maa lagu dhejin lahaa markii aa dhashid suunkaas calosha ayaa dhab ku siisanaysaa kulayl ayaa keelaysaa kadibna xay ayaa noqonaysaa calosha way adkaanaysaa meeshaa kalento waxaa idin saaran maasha allah gaari maxaa ladhahay baby caria maasha allah kii hibsiga lahaa waaye mid ka kalento kursiga laheen waa haynaa oo caadi ahay ka laakiin kursi ayuu leeyahay khatar waaye cunugu fariisanaa adigana culays dhan ma dareemaysa daa rabtid waa soo jeedsanaysaa haddaa rabtid gadaal gadaal u xirinaysaa haddaa rabtid cunugu waa iska sii jeedinaysaa marka saa rabtid aa u isticmaalaysaa waa mid fiican maasha allah orijinaal ah oo xay ah kalar qurux badan oo qabaa hadda sidaa ujeediin maaruun iyo garee iyo blaag marka maasha allah kalar macaan badan waaye marka maasha allah asxaabta qaaliga bulug iyo waxaas noo sii qabaa insha allah kalaradiisa aaday u badan tahay maasha allah meeshaan sii buu ka leeyahay haddaa rabti intaa kala furto aa dhaqi kartaa jooskadaa iska leh marka ma ahan wax kaa wasaqoobayo ma ahan wax yaani aanan dhaqi karin maa wax suufsuuf iyo wax ku jiraan oo qalalaynin ma ahan waxa waaye way qalalaa haddii la dhaqo horo ka qalalaa marka aada iyo aada u fiican yahay waan original marka asxaabta qaaliga ah inaa ka faa'iidaysatiin waa xaggiina waa xawaaye wixii dhiirigelin ahe waa commentiga wixii oo maxay ahaydood oo idinka qanciya waa screenshot marka
inaad kasoo qaadataan kadibna noogu soo dirtaan lambarka meesha idiin saarnaa. Marka maasha allah waxa waaye beebikaariga yani wuxuu ka caawinayaa xilliga hore waxaa laiskaga xambaarsan jiray ilmaha maro, laakiin hadda waa laga baxay oo waxaa la keenay in dib la-aan cunugii tartiibka loo xambaarsado, ma fahamteen? Marka wixii cusub caalamka jeceleh asxaabta qaaliga fadhiga halaga kaco, ilmaha loo kala kiciyo, haloo kala kiciyo meeshaan hala yimaado, cani baby fashion hala yimaado, maasha allah tabaarakallah halaga soo adeegto, halayskala kiciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.